waxay rabaan dowladnimo diinku wuxuu rabaa dowladnimo haddaan dowlad la helin shareecadda islaamka lama faafi kara si dhaba nebi moxamed salaallahu calayhi wasalama maka intuu joogay laa ilaaha ilaallaahu ayuu gadaya dadku inay aqbalaanoo qaataan markuu madiino tagana dowladu dhisay markuu helay deegaan uu u madax bannaan yahay oo saxaabadu u madax bannaan tahana dowladuu dhisa idan sidaas darteed annaga waxaan rabnaa dalkan iyo dadkaan iyo dowladnimada iyo diintu ma kala maarmaan dhammaan haddii laa ilaaha illaa allahu la yidhaaha dadkaas dhahayaa dalay rabaan dadkaasina dawladnimoay rabaan intaasna maanta waxaa madaxo ah ummadda soomaaliyeed madaxweyne xasan sheikh maxamuud ayaa madaxo ah in la addeecaana waa shay diiniya waana shay waajib ah horaana culummadii soomaaliyeed oo yidhaahdeen sidaas darteed madaxweynuhu go-aanka uu qaatay ee dalkan soomaaliyeed ee astaanta soomaaliyeed eyo calanka soomaaliye dagaalka uu u qaado madaxweynuhu iclaamiyey waa waajib diiniya ummadda soomaliyed inay raacdo waxaan rabaa ummadda soomaaliyed inaan xasuusiyo qaraxii soobe fiiriya qaraxii shaamowna eega qaraxii beledweyne ka dhaca dhowrka jeer oo cumar xaashi aadan kii koowaad uu ku dhintay eega qaraxiyadii magaaladan muqdisho ka dhacay eega nimankaasi waa cadow waa xaaliqo waa dab waa gubato in la yska qabtaa waa waajib waa diin madaxweynaha jamhuuriyaddaana iclaamiyey isagaan ku taageersannahay isagaan ugu dambaynaa سقير كبير تانس قفك يوهلان مع فينايا يعني أصلا بمع فينا وحي شامو كدع في أدينك دينك هتيل شامو لعدي سوحي كدع آيقا وحي كدع أي صوبة آيقا وحي كدع أي ايه ايه بلد وينه آيقا وحي مغالا مقدشو كلا كدع أي آيقا وحي قبل الله الصومالي كدع, ايه الصومالي كدع ايه والله وبالله وطلعي وحالق وحالق وقبته xidhidada iyo dhiigga iyo nuxurkay la baxayaan ummadda soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa wallaahi isan qoys ahayn oo qabiil ahayn oo reer abaaahayn hargeysa midka degan waa u socdaan midka degen meesha la yidhaahdo afmadow iyo badhaadhana waa u socdaan waana soo mareen ummada soomaaliyeed waxaan leenahay ha loo istaaga dalka ha loo istaaga dowladnimada ha loo istaaga diinta ciidamada soomaaliyed waxaan leenahay dalka iyo dadkii diinta laydinku aamina dalka iyo dadka iyo diinta siday laydinku aaminay ugu istaaga dadka soomaaliyeed oo siyaasiyiinta oo kursiga hadduusan hebalhayn anugu mar raba taaganow kursi wallaahadan qabayn haddii dalkaan shabaab la wareego wallaahaadan qabayn oo bilaahadan qabayn oo tallaahaadan qabayn haddii dalkan shabaab la wareego bostibaydyo iyo facebooka maalinba waxaan ku arkaa dad dagaalka duraya oo bostibayd soo qoraya wallaahi aadan madaxna ka noqoyn wasiirna ka noqon waxna ka noqoyn hadday dalka kuwaas la wareegaan annagu waxaan soo jeedinaynaa odayaashii soomaaliyaedaan nahay odayaashii hawiyaan nahay magaalada muqdishoaan joognaa madaxweyne xasan sheikh maxamuud aan taageersan nahay dagaalku iclaamiyaan taageersan nahay waa garab taagannahay ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa allah kugu guulay wiilkaygiiow hee ii soo tiri isbitaaleda magaalada ku yaala soomaali suudaneys kow bes allaahu akbar war meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay aabbomatayaad rabtaa mise tabeelle tayyo allay leh haba u labayn somaali sudaneys somaali sudanes hosbital s s h brimer wolod waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhi